madaxweyne xasan sheekhow runtii waxaa weeyaan waxa kuu haray hal legasi inaad ka tagto oo keliya halkaasna wuxuu yahay odida baad noqotay dalkana god baad ku riday iscasil xilkana isaga deg xildhibaanada baarlamaanka oo madaxweyne xasan ka codsaday inuu si deg dega isku casilo guddoomiye aadan madoobe oo ku dhawaaqay inuu qabtay mooshin ka dhannaa xukuumadda xamsa xiisadda baarlamaanka oo cakiran iyo dhacdooyinkii ka dhacay kulankii maanta ee golaha ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan balse marka hore u diyaargarooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhammaystiran aynu ku horeyne xildhibaanada baarlamaanka ayaa madaxweyne xasan sheekh ka codsaday cool inuu degdeg isku casilo xilli ay si cad ugu sheegay inuu ku fashilmay hogaanka dalkan soomaaliya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa mar kale weerar culus oo afka ku qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo dowladiisa iyagoo si cad u sheegay in xasan uu ku fashilmay hogaaminta dalka iyo dawladnimada soomaaliyeed inka badan ee labaatan xildhibaan oo ka hadashay kulankii maanta ee golaha ayaa si cada u dalbaday in madaxweyne xasan uu iscasilo maadaama ay sida y sheegeen ku doodayaan in uu ku fashilmay hoggaaminta dalkan soomaaliya xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa yidhi mudane madaxweyneow iscazil noqo afrikaankii ugu horreeyey ee xilka ku fashilma iscazila taariikh ka tag ayuu yidhi mudanahan oo isagoo ku doodaya in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu yahay faashil siyaasadeed iyo nin aan hoggaamin karin dowladnimada casriga ah ee soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen boob musumaasuq utagrifal awoodeed iyo maamul xumo iyagoo sheegay in xukuumaddii ugu tayada xumayd abid uu xasan soo dhisay taasoo ay ku doodayaan inqasab ee taha in la joogo xilligii uu iscasili lahaa madaxweyne xasan jagadana u ballayn lahaa siyaasiyiinta kale ee isaga dhaamaa sida ay ku doodayaan xildhibaanada qaarkooda madaxwene xasan sheekhow runtii waxaa weeyaan waxa kuu haray hal legasi inaad ka tagto oo kliya halkaasna wuxuu yahay odida baad noqotay dalkana god baad ku riday iscasil xilkana isaga deg intaasaannu leenahay insha allahu tacaalaajandahaan maanta gudbinay atarta amni io jiritaan ee dalka uu ku sugan yahay ataa xuduudad maanta muran iyo maa la geliyey waxaa rabnaaummada omaafjigaao nijeclaysiga iyo danaysiga iyo qabyaalaysiga qabyaaladu maantwaay maraysaa heer bilowgiisagaaameyadii in dadkuay jufojusu hoyaan xabaduna jufjuoaduaisgu jiraan waaaka aamusi karna maaha madaeynewad kufisgaandalka lgak noqoto noqo madaxweynhii ooaad arikaan ah

oo haddadaana idila hadlaayo anu deegaankaa matalo oo la dhaho calaag iyo eji oo ay isku hor fadhiyaan laba beelood oo soomaaliyeed sida xogta aan ku helaayaneh hubkii dawladda laysu isticmaalaayo oo halkaasi uu dagaal ka taagan yahay waxaan leehahay xukuumadda hadda jirto ee dowladda hambalyo waa ku guulaysateen inaad dalkii geysaan sagaashan ii koodii ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan ugu baaqayaa inay dalkaan badbaadiyaan kana badbaadiyaan timkan ka shaqaysanaayo hubka sharcidarada ah iyo daroogada waad la wada socotiin dhammaantiin maalinkii ay xukunka la wareegaayeen dalkaan meeshuu maraayey waa sax shabaab dagaalka waa lagu qaaday meelo badanna waa laga qabtay laakiin maxaa bedelay dagaal beeleed ayaa matelay sidaas darteed ummadda soomaaliyeed haw diyaargarowdo inay dalkaan badbaadiso laga badbaadiyo nimankaan meesha xun ku wado waa u sheegnay si hoosena waa ugu sheegnay haddana si kor aan ugu sheegaynaa dagaalbeeleedyada meelaha ka socdane iyo deegaanada ay ka socdaanne waxaa ugu baaqaynaa dowlad idii soo socoto ma jirto ilaahay ha laga cabsado ammaan ha laysi siiyo wiil soomaaliyeed inuu meel ku dhinto maahe guddoomiyaha baarlamaanka oo isku dayey inuu caburiyo xildhibaanada ayay si cad ugu sheegeen in xitaa isaga la cuni doono haddii uu ka hadlo arrinta madaxtooyada iyo in baarlamaanka uusan afqaban oo ay xaqi iyo xor u leeyihiin in waxa ay doonaan ay ka hadlaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa hadday u muuqataa inuu wajahayo seeftii xilka looga qaadi lahaa iyo doodii ugu cuslayd abid iyadoo kalabar xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ay aada ula dhacsanayn habka shaqo ee madaxweyne xasan iyo dowladdiisa mudanayaasha qaarkooda ayaa iyagu sheegay in ay xil ka qaadanaan madaxweyne xasan oo waxba aanna looga baahnaynba xamse cabdi barre iyo xukuumadiisa maadaamaay yihiin faashiliin siyaasda dhammaantood waxayna sheegeen in qasabae taa in odayga meesha laga saaro oo uusan dalka sii hogaamin sida ay ku doodayaan hadalkan ay u dhigeen xaaladdu way adag tahay waxayna u muuqataa doodii ugu xooganayd abid in maanta u hareeyey kulankii baarlamaanka ay ku yeesheen xarunta villa hargeysa ee gudaha magaalada muqdisho dhinaca kale guddoomiye aadan medoobe ayaa ku dhawaaqay inuu qabtay mooshin ka dhana xukuumadda xamse cabdi barre islamarkaana si deg deg ah golaha loo horkeyni doono mooshinkaas sida hadalka uu dhigay guddoomiyaha <dıumēs> golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur aadan medoobe oo ka hor hadlayay kulankii maanta ee golaha ayaa markii ugu horreysay ka dhawaajiyey inuu qabtay mooshin culus oo ka dhanna xukuumadda xamse cabdi barre uu hogaamiyo guddoomiyehi aadan medoobe ayaa sheegay in in ka badan boqol xildhibaan ay soo gudbiyeen mooshinka xukuumadda islamarkaana guddoonku ku qasban yahay qabashada mooshinkaasi maadaama uu yidhi ay qasab tahay in la dhagaysto afkaartii ra'yiga xildhibaanka xaqna uu leeyahay in mooshin uu soo gudbin karo isagoo sheegay kana dalbaday golaha inay ansixiyaan qabashada mooshinkaasi kulamada soo aadan ee baarlamaankana laga soo mid dhigo ajendayaasha laga doodi doono aadan madoobe ayay markan u muuqataa inuu ka xuf siibtay gacanta villa somaaliya kadib damicii fashilmay ee koonfur galbeed ay ku doonayeen xil muhiim ah oo xukuumadda xamse ka tirsan xamse cabdi barre shabaakad iyo shabaqii loo dhigayu ku soo dhacay waxayna u muuqataa inay salfan doonto wixii xalay ka dhacay madaxtooyada ee ahayd in la baajiyey lana fashiliyey qorasho madaxweyne xasan xamse iyo aadan midoobe ay wateen xildhibaano herwaqooyina ay hor isaageen aadan madoobe isaga ayaa markanba hor boodaya mooshinka ka dhankaa xamse cabdi barre waxayna muujiyeen isaga iyo xildhibaanada mucaaradka ah in qasabay tahay in la diro xamse cabdi barre si golaha lasoo dhisi doono looga tala siiyo islamarkaana saamayn uu ku yeesho guddoomiye aadan midoobe waa markii ugu horreysay ee guddoomiyaha golaha shacabka uu si cad u sheego inay qabteen gacantana ku dhigeen mooshin culus oo ka dhanna xukuumadda xamse uu hogaamiyo baarlamaankanaah la orkeeni doono si ay ugu doodaan haddaba mwaxaa dhici doontaa toddoba daqiiqo sidii keyre xilka loga qaaday in xamsena uu ku baxo mise xamse waxaa la siin doonaa waqhti iyo fursad uu isku difaaco si uuu hortago golaha shacabka deetana uuuga doodo mooshinka laga keenay mise waa uu ka badbaadi doonaa buhosha siyaasadeed ee loo qoday xamse oo hadda u muuqato inuu dhex dabaalanayo badweyn siyaasadeed oo cid ka qabata aysan jirin mudanayaasha golaha shacabka inta mucaaradka ah ayaa hadda sii xoogaysanaysaa waxaana hadda ku soo biiray liiskan xildhibaanada puntland oo iyagu xamse u cahaysan maadaama saddex bilood uo kor u hayo kursiga taliyaha booliiska oo ay la rabaan asad diano taas oo sii xoojinayso mooshinka xamse iyo in meesha laga saaro gebyahaan xukuumaddiisa oo ku fashilantay hogaaminta dalka soomaaliyeed xaalku uu adag yahay madaxtooyada soomaaliya jahwareer siyaasadeed oo xooggan ayaa laga soo sheegayaa xilli ay u muuqato in madaxweyne xasan uu la anfariirsan yahay xildhibaanada doodooda iyo mooshinada isbaryaacaya taasoo so xitaa isaga saamayn doontaa musbakiisa siyaasadeed madaxweyne xasan haddii aannu isdhaafsin xamse cabdibarre iyo xukuumadiisa waa suuragaliin isaga qudhiisa la ga cuno sidayay ku doodayaan xildhibaanada qaar maadaama odayg ay ku eedeeyeen in isaguba hoday xildhibaanada oo uu hor isaagay in doodooda ay soo bandhigaan dhinaca kale xiisadda baarlamaanka ayaa hadda cakiran waxaana golihii shacabka kulankoodii maanta hareeyey buuq xooggan xildhibaano badan oo ka tirsan golaha ayaa soo bandhigay dabinno iyo shirqoollo halis ah oo loo maleegayey xildhibaan ciid oo ka tirsan golaha shacabka ayaa kulankii maanta ka hor sheegay xildhibaanada in dil iyo sidoo kale togasho loogu hanjabay kadib markii dhowaan uu ka hadlay weerarkii xabsiga dhexe ay ku qaaday kooxda shabaab wuxuuna sheegay inuu kala garan laayahay in dowladda ay tahay argagixiso iyo in shabaab uu ku dhex jiro wuxuu sheegay inay soo gaariy imaamihii ugu dambeeyey fariimo hanjabaad dil ah iyo in la qaarijin doono wuxuu sheegay in hadda amnigiisa u baqayo cabsi weynna uu dareemayo xildhibaankan ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan mudanayaal kale oo sidaasi la mid ah xaalad amni u aamusan wuxuu sheegay in taladii dalka ee lagu aaminay madaxweyne xasan maanta ay marayso meeshii ugu xumayd heer amni xum oo xildhibaanada u hadli waayaan loo hanjabo mudanihii hadlo dil bareer ahna loo sheego in lagu samayn doono taasoo uu sheegay inay tahay arrin marnaba aysan naaqaadan karin xildhibaanada ayaa ku eedaynaya dowladda madaxweyne xasan fashiilka siyaasaad kasokoow in ay handadaad culus ku hayso isla markaana aysan xitaa wax shaqaa qabsan karin fikirkooda dhiiban karin dowladda aysan duri karin taasoo ah keligii talisnimo siyaasadeed oo uxuu siibanayo madaxweyne xasan sida xildhibaanada qaar ay ku eedeeyeen saxibayaal daawadayaal waanagaynta wararkii ugu dambeeyey xaalada wadanka ثنيان ياكول انضم بيه انما